hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha beeraha iyo cunnada adduunka ee FAO ayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku wareejisay doonyo loogu talagalay in lagu tababaro kalluumaysatada maamulkaasi Jubbaland. Doontan ayaa ku xiran qalab casri ah oo ay ka mid yihiin kuwa lagu aadi karo safarada dhaadheer ee dhinaca badda ah. Wareejinta doontan waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedkaasi oo qaabilsanaha arrimaha kalluumaysiga ee hay'adda FAO ee Jubbaland ayaa ugu horreyn sheegay in doontan ay tahay kuwa ugu casrisan ee dhinaca badda ah tababarada lagu siiyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga. Iyadoo ka soo gudubtay marxaladihii ugu adkaa ee badda ee waqtigan lagu jiro, ayna adag tahay inay ka gudbaan doonyaha nooceeda kale u dhisaan gareeye ama dhisaan ka duwana sida foolfayaasha iyo kuwa la midka kala. Waxa weeyaan waxay leedahay waxa u dhammaystiran qalabkii safety-ga dhammaan lagu taray labada u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale waxaa saaran lagu soo rakibay GPS iyo fish finder wax la yidhaahdo. Waxay leedahay qaanado waaweyn oo lagu talagalay in lagu store gareeyo lagu ilaaliyo kalluunka marka laga soo qabto badda. Sidaa awgeed waxaa sidoo kale doonta saaran machine ama makiinada ay ku soconayso oo ah betamarin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim ayaa sheegay in hay'adda FAO ay wax badan ka qabatay arrimaha kalluumaysiga ee dhinaca Jubbaland, wax badanna ay ka sugayaan. Wakiilka FAO u joogo Kismaayo ama Jubbaland, waxaan kala wareegnay wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda. Doontan aad u jeedaan dhererkeedu uu yahay 10 mitir iyo bar. Insha allahu waan kala wareegnay, waxaana maalgeliyey mashruucani simad FAO sidaa u taqaanaan. Insha allahu waan kala wareegnay wakiilkoodii, waxaana la wareegay wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda. Aniga oo ah wasiirkeedii ayaan galabtan halkan kala wareegay. Doontan aad u jeedaan insha allah aad baad u mahadsantihiin. Cumar Guuxur, Baahinta City.